tahay in maanta aan helay kalsoonidii madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir in aan noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan xiriir taariikhiya weeye, meelo badanna soo maray. Inta taariikhda la og yahayna xiriir wuxuu ahaa mar kasta xiriirka u harsareeya aan lahayn. Waxaan ka wada tirsannahay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa gobolka, waa ka wada tirsannahay. Suudaanna waxay Soomaalidu u samaysay xilligii burburka, gaar ahaan waxa aysan waddamo fara badan oo aan saaxiibannahay ama darisnahay aysan noo qabanin. Saa darteed waxaan jeclahay xiriirka labada dal inaan meesha kasii qaado, u noqdo xidhiir muxuu ahaa heerka uu joogay, heerka sarreeya gaara. Aada baan ugu mahadcelinayaa shacabka Suudaani iyo xukuumaddiisaba dowladdiisaba sida wacan ay Soomaalidu usoo dhaweeyeen. Waxaana rajaynayaa intaasi in ka badan inaan kasii heli doono fikradaha soo socota.